وهشيس وذا شقين او دنك هرمارين تبيرها يمالغشي غدالكا وي وذا غارين كمبني غالوغ يبنغي غبيرها او كمي ذا بنغي يذا ووين دالكا كاسي او لوغو تلقلي ان لوغو هرماري بيريلي ذا سوماليياد كولنكا او كدعي حارون تبنغي غبيرها ايا وحا لوغو سو بندغي غاديدكا عقف عقفتا اللو استعمالا بيرها كواسي او مردو دالكا اي كينين كمبني يبنغي جديد كان او اهنو عصري اه اسلام مركاسينا ان لسو استعمالين اي اوغو تلقلين ان لوغا فايديستو وحسو سارك بيرها اوغو هرينتي وحا كولانكا كهاللي احمد ناجي او كميد اهولوذين نذا بانجيغا بيرها انوغو اه اقرو بانك اما بانجيغا بيرها وحا فرحد وين انو اه اناد انغالسو قيب غشان كولانكان مانتا او كسابسان هشيس وذا شقين iyo iskaashi ganacsi kaaso dhaxmari doona bank beeraha iyo shirkadda qalabka beeraha soo dejisay ee Galloway Company bankiga beeraha oo ah bangi gaar loo leeyahay ujeedka loo aasaasayna uu yahay maalgelinta iyo dhiirigelinta hay'adaha wax soo saarka dalka sida beeraha xoolaha nool iyo kalluumeysiga waxay heshiisii iskaashi wada ganacsi ay dhaxmareen shirkadda Galloway oo keenta qalabka beeraha ee gadaasheena ka muuqda oo waxtarkooda gadaal noogala sharxi doono bankiga beeraha wuxuu diyaar u yahay maalgelin dhaqaale iyo dhiirigelin joogto ah dhammaan beeraleyda yaryar iyo kuwa waaweyn waxaan leenahay ku soo dhawaada agrobank kana faa'iideysta mashaariicda maalgelinta oo idin sahlaysa in qalabka noocan oo kale ah iyo wixii kale oo baahidiina ah aad bangiga ka qaadataan idinkoo iska yaryaraynaayo muddo sanad laba sano saddex sano hadba intay tabartiina tahay sheekh aadan qeyr oo ah madaxa kambaniga Galloway ayaa ka warbixiyay wada shaqaynta u bilaabatay kambaniga Galloway iyo bangiga beeraha anigoo ah gudoomiyaha kambaniga Galloway waxaan soo dejinay makiinado oo cusub oo modelkoodu uu yahay 2021 makiinadahan fiid waaye waxaa soo saaray company liiraado case ama CNH makiinada waxay la mid yihiin matooradoodii oo tisaysay spare parts koodin waxa waaye waxay is qaadanayaan oo tisaysay degmad kasta ama gobol kasta Soomaali ah uu yaala spare parts koodi waana keenay hatta spare parts loogu tirgalay oo makiinadahani awooddoodina aad ay u sareysaa waana fiad oo makiinado cusub waaye waxay kaliyihiin hata nooca hata oo gadaashan yaallo 55 ilaa 75 waxaan soo wadnaa hata 45 sagaashan iyo 5 boqol iyo 10 boqol iyo 30 ilaa 180 aan ugu tiragalnay dadka beerleyda waaweyn oo mooska iyo oo beerta marka waxaan amaanta u mahadcelinaynaa bangiga nagu soo dhaweeyay in aan wada shaqeyn aan yeelano oo ganacsi ah nagu dhiirigeliyay in beerleydii uu siinayo muraabaxa oo ay mataqaana beerleyda lagu dhiirigelinayo ilaahi fadligi waxaan kale aan ballan qaadaynaa ka iskaash ka kambani ahaan in qiimo dhimis aan u sameeyneyno ninkii soo maro bangigan oo la heshiyo qiimo dhimis isaga raali geli inaan u sameyn doono insha Allah dhinaca kale Cabdullaahi Cabdi Xasan oo ah beerley aqoon buuxda u leh gaadiidka cagaf cagafta ayaa sheegay in gaadiidkan wax badan uu ka anfacayo beerleyda Soomaaliyeed cagafaha u jeedid cagaf cusub waay oo hadda yimideen 2021 ma faanti 75 contonation Harris hadartan yimideen way dhamaan kuwa 40 sano soo shaqeeyeen way dhamaan quality wa zaid waay isbertu goodana inta ay la keenina la keenay way yaalan dalkayna yaalan wayn u yaalan la waayima marka waxaan ka codsanaa beeraleyda hadii ay rabaan cagaf cusub ay rabaan waan wax dhaama male tayadoodan aad u fiican tahay isbertigoodan way yaalla ugu dambeyntii Mir Cismaan Warsame oo ah gudoomiyaha bangiga beeraha
او gabagabadii hadalka qaatay ayaa ka warbixiyay ujeedka laga leeyahay wada shaqaynta bangiga iyo kambaniga shirkadan qalabka keentay muxuu ahaa beeraha waxaan heshiis la galnay inaan wada shaqeyno oo aan horumarin ku sameyno beeraha Soomaaliya bangiga akrana wuxuu u muraabaxay doonaa beeraleyda Soomaaliyeed makiinada halkan yaala iyo kuwa kale oo soo socda waxa kale oo soo socda ayaga makiina kuwan ka yaryar iyo kuwa ka waaweyn Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho